kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartaha wada nagala socotahay. Halkani waa Dooya Dheer Media. Waa habeennima ay axadii soo gelayso, taariikhduna waa 14/10/2020. qodobada aad wararkeenna habeennima ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya iyo xaalada cusub oo maanta kasoo kordhay dalkaas. ururka TPLF oo la sheegay in ay maanta weerar kale ka geysteen deegaanka Binshaanguul iyaga oo xalayta weeraray gobolka Axmaarada, dad ku dhowaad 1000 gaadhaya oo isugu jira reer Galbeed iyo sidoo kale Yurubiyaan ayaa waxaa la sheegay in ay ku badxidhan yihiin gobolka Tigraaya. xoga aanu helay oo ku saabsan tirada ciidamada ay dowladda Itoobiya ka saartay Soomaaliya kadib markii gobolka Tigray ay dagaaladu ka qarxeen, Maraykankana waxa uu war degdega oo adag ka soo saaray dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. dhinaca Soomaaliyana, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madaxweynaha cusub ee loo doortay Hirshabeelle. qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay dalka Itoobiya oo 2 toddobaad ku dhawaad ay ka socdaan dagaalo aad u culus oo dhex maraya ciidamada dowladda uu hoggaaminayo Abiye Axmed iyo sidoo kale ciidamada maamulka gobolka Tigray, ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalo aad u culus mar kale maanta ay dhex mareen labada dhina, iyada oo dagaalada la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. duqeymo badan ayaa la sheegayaa in maanta laga geystay qaybo ka mid a gobolka Tigray, iyada oo ay u muuqato inii looga argudanayo duqeymo ay maamulka Tigraygu xalayta ka geysteen magaalooyin waaweyn oo ku yaalla gobolka Axmaarada. 6 iyo 7 meelood ayaa waxaa la sheegayaa oo ka mid a gobolka Tigray inii duqeymo laga geystay, inkasta oo aysan Tigraygu arrintaasi ka hadlin, balse saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya, mas-uulka ugu sarreeya dhinaca ciidamada cirka ee dalka Itoobiya Yirma, ayaa waxa uu sheegay in duqeymahaasi ay maanta fuliyaan. xalay ayay ahayd markii Tigraygu weerar lama filaana ay ku qaadeen magaalooyinka Gondar iyo Bahradhar, iyaga oo la sheegay in gantaalla ay kala daaleen meelo ay ka mid yihiin garoomada magaalooyinkaasi iyo sidoo kale goobo ay saldhigyo ku lahaayeen ciidamada milatariga ee dalkaasi. dhanka kale, weerar maanta ka dhacay deegaanka Binshaanguul oo ku yaalla koonfurta dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in weerarkaasina ay geysatay kooxda TPLF. maamulka Binshaanguul Gumus ayaa waxa ay sheegeen in dabley hubaysani ay dad rayada ku laayeen gobol lagu magacaabo Metekala. dableyda weerar ka geysatay ayaa waxa ay sheegeen inay beegsadeen gaadiid rakaaba oo ay dad shacaba la socdeen, waxaana lagu eedeeyey weerarkaasi kooxda TPLF oo iyada inta badan weerar ka dhaca dalka Itoobiya xataa haddii ay meel ka fogtahay gobolkooda, xilliyadani la sheegay in iyagu ay ka dambeeyaan. gobolkani oo ay Axmaara degan tahay ayaa horay dad badan oo rayada loogu laayay, iyada oo kuwaasina lagu laayay inay ka dambeeyeen TPLF. meelo badan oo ka mid a dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in TPLF ay dhibaatooyin ka geysato, iyada oo arrinta ugu layaabka badan ay tahay kadib markii xalayto TPLF ay weerara ku qaaday magaalooyinka Gurzum iyo Bahradhar. inkasta oo gantaallada la filayay ama suurtagal ay noqon karaan, balse arrinta layaabka noqotay ee aan la filayn ayaa waxa ay ahayd in dad taageersan TPLF ay ka dhex dagaalamaan magaalooyinkaas, iyada oo rasaas tiro badan ay isdaba marsadeen ciidamada booliska ee magaalooyinka xalayto ay weerareen. kooxda TPLF ayaa dad badani waxa ay sheegayaan qaabka ay weerarada u geysanayso haddii aysan joojinin ama wax isbeddela uusan ku imanin in ay suurtagal tahay in lagu daro argagixisada caalamiga ah, inkasta oo dowladda Abiye Axmed iyadu ay horeyba ugu dartay liiska argagixisada ee dalkaasi. dhanka kale, ku dhowaad 1000 qof oo ka mid a muwaadiniinta Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin deegaanka Tigreega. haddaba dalka Maraykanka oo ay weheliyaan Kanada iyo Shiinaha ayaa waxa ay wadaan dadaalla dadkooda meelahaasi ku sugan ay doonayaan in lagu badbaadiyo, iyada oo gobolka Tigreega xaaladiisu xilligani ay khatar tahay. Tigreega ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ciid kasta oo aan qabiilka Tigreega ahayn oo gobolkaasi ku sugan ay dilayaan, iyada oo shalayta la sheegay in ay dad ka badan 500 qof, kuwaasi oo la sheegay inay shacab ahaayeen. sababta ay u laayeen ay ahayd oo keliya inaysan ka soo jeedin qabiilka Tigraya.
dhanka kale dowladda maraykanka ayaa waxa ay ku baaqday inay si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda gobolka tigray ee dalka etoobiya kaasi oo u dhexeeya kooxda t b l f iyo ciidamada federaalk ee dalkaas warka ka soo baxay maraykanka ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warbixinna sheegaya in boqolaal qof lagu xasuuqay magaalo ka tirsan gobolka sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee amnesty international kaaliyaha xukayaha arrimaha dibadda maraykanka ee afrika tibor naagi ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa waxa uu ku yidhi waxaanu cambaaraynaynaa shacabka lagu xasuuqay magaalada maykatara waxaana ku baaqaynaa inin la qaado tallaabo deg dega oo lagu qaboojinayo xiisadda gobolka tigray waa muhiim iyo lagama maarmaan in lasoo celiyo nabadda dalka etoobiya gaar ahaana gobolka tigray oo uu sheegay in xaaladdu hadda ay meel aad u kharaad marayso dagaalka gobolka tigray ayaa waxa uu sare u qaaday cabsida laga qabo in etoobiya ay lagu la gasho dagaal sokeeye iyada oo dad badani haddaba ay qabaan waxa ka soconaya dalkaasi inuu yahay dagaal sokeeye dagaalka ayaa durba waxa uu sababay xaalad bini-aadminimo oo liidata iyada oo 14,000 oo qof oo shacaba ay ka qaxeen gobolka isla markaasina ay u gudbeen xadka suudaan ra-iisul wasaare etoobiya abiya axmed ayaa howlgalka milatari ee gobolka tigreyga amray 4-dii bishan November kadib markii uu ku eedeeyey ciidamada t b l f inay weerareen xire milatari oo ku taala gobolka tigray t b l f waa ay beeniyeen arrintaas waxa ayna sheegeen in ciidamadu ayagu ay iskooda isugu soo dhiibeen kadib markuu abiya ku amray in dadkooda ay laayaan madaxa xuquuqda aadanaha qaramada midoobay michael bachelet ayaa waxa uu ku baaqay in baaritaan deg dega lagu sameeyo xasuuqa la sheegay inuu ka dhacay magaalada maykatra kaasi oo goobjoogayaal ay sheegeen inay ka dambeeyaan ciidamada t b l f dhanka kale waxaa soo baxay xogo sheegaya tirada ciidamada etoobiya ee ka baxay dalka soomaaliya kadib markii dagaalo culus ay ka qarxeen waqooyiga dalkaasi warbaahinta bloomberg ee laga leeyahay dalka maraykanka ayaa waxa ay warisay in dowladda etoobiya ay kumanaan askari kala baxday soomaaliya sida ay sheegeen 3 ilo wareedyo oo xogogaal u ah arrintaas warbixinada caalamiga ah ayaa toddobaadkani oo dhan waxa ay shaacinayeen in etoobiya meel kasta oo ciidan ka jiro in ay la baxday iyada oo madeeda oo dhan isugu geynaysa dagaalka ka soconaya gobolka tigray hase yeeshee warbaahinta bloomberg ayaa waxa ay warisay in etoobiya ay soomaaliya ka saartay 3,000 oo askari kuwaasi oo dib loogu daadgureeyey dalkooda si ay gacan uga geystaan dagaalka lagu qaaday gobolka tigray sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay bloomberg ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamada etoobiya ee la saaray ay yihiin ama ay u badan yihiin kuwii aan ku jirin howlgalka midowda afrika ee amisom balse ciidamada oo ugu yaraan la sheegay inay yihiin 3,000 ugu badnaanna 5,000 ayaa waxaa la sheegay inay u badan yihiin ama ay yihiin kuwa aan iyagu u diiwaangashanayn amisom afhayeenka wakiilka gaarka ah ee midowda afrika u qaabilsan soomaaliya oo arrintani wax laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in su-aalaha la xidhiidha arrintani la weydiiyo dowladda etoobiya maadaama oo ciidamada la saaray aysan ahayn kuwa qaybta ka ah amisom dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka etoobiya ayaa waxaa la sheegay in saraakiisha tigreega ee qaybta ka ah howlgalka amisom ay ka saareen ciidamada iyaga oo la sheegay in qaar ka mid a dalka lagu celiyey halka kuwo kalena fiishta lagala baxay qorshahani ka dhanka saraakiisha tigreega ayaa ah mid qodo dheer oo dhinac walba looga beegsanayo xilli uu socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda uu hogaaminayo abiya axmed iyo maamulka gobolka tigray sababta loo saarayo saraakiisha iyo ciidamada tigree ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay inaan la isku hadlayn karin daacadnimadooda maadaama oo ay yihiin dad lagu ogyahay inay isku xidhan yihiin isla markaasina waxyaaba aan loo dirsanin ama aan loo fadhiyin ay suurtagal tahay inay ka dhaqaaqaan dhanka kale soomaaliya madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka hirshabeelle loo doortay maamulka jubbaland ayaa noqday maamulkii ugu dambeeyey ee warsax xaafadeed ka soo saaray aragtidiisa ku aadan doorashadii madaxweynaha hirshabeelle ee lagu doortay cali guudlaawa xuseen qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedka jubbaland ay hambalyo iyo bogaadin u direyso madaxweyne
madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaw Xuseen iyo ku xigeenkiisa mudane Axmed Hagare madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku hadlaya afkiisa kan xukuumadda iyo kan shacabweynaha reer Jubbaland ayaa hanbalyo waafiqa waxa uu u diray madaxda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaasina Allah uga baryaya inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka xilka loo doortay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ugu hanbalyeynaya shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si nabad ah ay doorasho ugu dhacday doorashada madaxdooda waxa ayna u rajaynayaan in Ilaahay uu xasilooni iyo nabadgelyo ku siiyo deegaanadaasi madaxda cusub ee ay doorteen lowne daawadayaal sida aynu la soconno 11 maalmood ee la soo dhaafay waxa uu dagaal aad u culus ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Tigray halkaasi oo ay ku dirirayaan ciidamada military-ga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray wararkii u dambeeyay ee aanu ka helayno dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaas ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo culus ay ka soconayaan meelo badan oo ka mid ah xuduudaha ay wadaagaan Axmarada iyo Tigrayga iyo sidoo kale dhinaca xuduudaha ay ka wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan oo ah dhinaca maamulka Tigray magaalada Humayra oo ku taalla xuduuda ay wadaagaan Tigrayga iyo Suudaan ayaa ah meesha sida weyn la isugu leenayo ee qolo walba ay doonayso in iyadu ay gacanta ku dhigto balse Tigrayga ayaa waxa ay xoog badan soo saareen magaaladaas iyada oo ciidamada dowladda 11 maalmood kadib ay u suurtageli lahayd in magaaladaasi oo xoog badan ay saareen ay qabsadaan wariye u soo warrama BBC-da laanteeda af Tigreega oo ku sugan gobolka Tigreya ayaa waxa uu sheegay in dagaalada meelihii maalmihii ugu horreeyay ay ka qarxeen ilaa iyo hadda ay ka soconayaan waxa uu sheegay in aysan jirin wax soo durkitaan oo inta la og yahay ay sameeyeen ciidamada military-ga Itoobiya oo iyagu ah weerar isla markaasina doonaya inay qabsadaan magaalooyin badan oo ku yaalla gobolkaas dhinaca kale dagaalada xooggooda ayaa waxaa la sheegayaa inay ka socdaan xuduudaha ay wadaagaan Marada iyo Tigreega waana goobta labaad ee uu ka soconayo dagaalka ugu culus dhowr mar ayay Tigreegu ku soo celceliyeen in dagaalka ay qayb ka yihiin ciidamada ka socda dalka Eritrea ilaa iyo haddana ma jirto wax cadeyn oo arrintaasi loo hayo dowladda dalka Eritrea way iska fogeysay eeda ka timaaday dhinaca maamulka Tigreya Tigreega ayaa waxa ay dhawaan sheegeen in ay qabteen ciidamo aad u tiro badan oo aqligu diidayo kuwaasi oo ay tiradooda ku sheegeen 10,000 askari oo isugu jira ciidamada military-ga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo ay sheegeen inay yihiin Eritrean isla markaasina ay dagaalka qayb ka ahaayeen madaxweynaha gobolka Tigray Dr. Debretsion Gebre Michael ayaa waxa uu sheegay inay qabteen 10,000 oo ciidamo ah isaga oo sheegay in ciidamadaasi goob fagaare ah oo caalamku u dhan yahay ay ku soo bandhigi doonaan waqti aad u dhowaa waxa una intaasi si raaciyay cidii run sheegaysa ha soo bandhigto waxa ay hayso annagu intaasi oo ciidan ayaanu haynaa isla markaasina aanu rabnaa inaanu caalamka oo dhan tusno kuna soo bandhigno meel loo dhan yahay Tigreega ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in wajigii koobaad ee dagaalka iyaga iyo u dhaxeeya dowladda uu hoggaaminayo Abiy Axmed ay ku guuleysteen iyaga oo sheegay in sidii ay u qorsheeyeen ama ay ugu talagaleen wajiga koobaad ee dagaalka in ay u suurta gashay isla markaasina ay guul rasmi ah ka gaareen qorshahooda waxay sheegeen in ciidamada dowladda haba yaraatee hal tuulana aysan ka qabsanin goobaha ay dagaaladu ka dhaceen ciidamadooda ayayna sheegeen in ay si weyn u difaaceen ciidamada military-ga Tigreega ayaa waxa la sheegay inay haystaan ciidamo tiro badan oo aliyu boolis ah kuwaasi oo hay'adda xasaradaha adduunka ay sheegtay in tiradoodu ay dhan tahay 250,000 oo askari ah sidoo kale Tigreega waxa la sheegayaa in dadka shacabka ama cid kasta oo qori qaadi karta ay dagaalka qayb ka tahay sidoo kale Tigreega ayaa lagu eedeeyay inay xasuuqeen dad shacab oo gobolkooda ku sugnaa dad ilaa iyo 500 gaaraya ayaa la sheegay inay ku xasuuqeen magaalo ku taalla koonfur galbeed gobolka Tigreega dadkaasi ayaa waxa la sheegay dhammaantood inay gowraceen oo aysan ku jirin xataa wax ay xabad ku dhufteen si kastaba ahaatee dagaalada oo galay maalintii 11-aad ayaa waxa la sheegayaa in wax guul ah aysan ka gaarin qorshihii uu doonayay Abiy Axmed isaga oo qorshihiisu uu ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan inta uusan dagaalku caalami noqonin ay ula wareegi doonaan gobolka Tigray Abiy Axmed ayaa shalay waxa uu magacaabay madaxweyne ku meel gaar ah oo wakiil uga noqonaya gobolka Tigray kaasi oo ay u muuqato qorshihii uu ka rabay inaysan suurtagelinin marba haddaysan jirin wax tallaabo ah oo horey loo qaaday dhinaca dagaalada ka soconaya gobolkaasi
dhanka kale maamulka gobolka Tigray waxa ay war ka soo saaray weerar xoogan oo xalayta laga fuliyay magaalooyin ku yaala gobolka Axmarada, magaalooyinka Bahra Dar oo ah caasimadda gobolka Axmarada, iyo sidoo kale Gondar oo iyadana la sheegay inaysan sidaasi uga fogeyn, ayaa xalayta weerar xoogan lagu soo qaaday iyada oo gantaalo tiro badani ay ku dhaceen magaalooyinkaas, sidoo kalena la sheegay in muddo saacad ku dhow mid walba ay xabadi ka soconaysay. maamulka gobolka Tigray oo warka soo saaray arrimahaasi ayaa waxa ay sheegeen in iyagu weerarkaas ay ka dambeeyeen isla markaasina uu ahaa mid ay qorsheeyeen. weerarkan ay ku soo qaadeen magaalooyinka ku yaala gobolka Axmarada ee Bahra Dar iyo sidoo kale magaalada Gondar oo ay ka weerareen labada garoon diyaaradooda iyo sidoo kale laba saldhig oo ciidamada militariga ay leeyihiin ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa mid ay uga aargudanayaan diyaarada garoomadaasi kasoo duulay oo duqeeyay deegaanna ka mid ah gobolka Tigray. horay ayay Tigray u sheegeen diyaaradii ay haleeli waayaan ee ka baxsataa inay raadsan doonaan meelaha ay kasoo duulayso isla markaasina ay halkaas duqeyn doonaan. waxay sheegeen in diyaaraduhu ay kasoo duuli jireen garoomada ku yaala magaalooyinkaas, haddii ay jiraan kuwo kale oo ay kasoo duulaanna iyagana waanu duqeynaynaa ayay sheegeen. ma dhaafayno meel annagana lagaga soo duulo. sidoo kale gobolka Axmaradu waa meesha duulaanka ugu culusna lagaga soo qaaday ayay sheegeen. waxaa kale oo intaasi ay ku dareen Tigrayga in mas-uuliyaddaas iyagu ay iska leeyihiin isla markaasina meel kasta oo lagaga soo duulo aysan dhaafaynin. waxaa kale oo ay Tigrayga ku goodiyeen in dagaalku uusan ka u joogin ee culayskii dagaalku uu laaban yahay, iyaga oo sheegay meel kasta oo Itoobiya ka mid a oo ay doonaan in ay duqeyn karaan marka la raaco sida ay hadalka u dhigeen. si kastaba ahaatee Tigraygu waxa ay dhabarka u riteen weeraradii iyo gantaalladii xalay lagu qaaday magaalooyinka Bahra Dar iyo sidoo kale magaalada Gondar. waxa ayna sheegeen inay jawaab u ahayd duulaanna ay sheegeen in goobahaasi lagaga soo qaado. dhanka kale dowladda Itoobiyaana war ayay ka soo saartay dagaaladaasi xalayta ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmarada. dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in caasimadda deegaanka Axmarada ee Bahra Dar iyo magaalada Gondar oo iyadana aan sidaasi uga fogeyn magaaladaasi caasimadda u ah gobolkaas inay xalayto gantaalo lagu weeraray. xafiiska warbixiya xaaladda degdegaha iyo dagaalada ka soconaya gobolka Tigray oo hoostaga xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in gantaalladu ay waxyeello aan badnayn u geysteen gegida diyaaradaha ee ku kala yaala labadaasi magaalo. wariye u shaqeeya BBC-da oo halkaasi uga soo warrama ayaa waxa uu sheegay in gantaalada ay cabsi iyo argagax ku abuurtay shacabka magaalooyinkaasi ku nool. gantaalada ayaa xalayto saacaddu markay ahayd 11:00 fiidnimo lagu garaacay magaalooyinkaas. xafiiska isgaarsiinta dowladda deegaankaasina waxa uu sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen meelo ka mid a magaalooyinkaasi. wariyaha BBC-da halkaasi uga soo warrama ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxa kadib ay rasaas xoogani socotay muddo saacad ku dhowaa, walowa aan la sheegin cidda rasaastaasi ridaysay ama isdhaafsanaysay. markii qaraxa laga maqlayay magaalooyinkaasina waxaa la jaray korontada, inkasta oo uu sheegay in markii dambe ay korontadu soo laabatay. wararku waxa ay intaasi ku darayaan in magaalada Bahra Dar ay saaka xaaladeedu degan tahay, isla markaasina la samaynayo waxqabad loo samaynayo dadkii ku dhintay weerarkaas iyo kuwii ku dhaawacmay. maamulka deegaanka Axmaradu waxa uu sheegay inay wadaan baaritaanna ku aadan weerarka gandaalada in labadaasi magaalo lagu soo qaaday, kaasi oo ay sheegeen inay xaqiijinayaan in Tigraygu ay soo rideen iyo in kale, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in shaki laga qabo in dowladda dalka Masar ay lug ku leedahay dagaalka ka soconaya gobolka Tigray.